hagaag mar kale kulanti wanaagsan. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee b m b f ayaa maanta magaalada Boosaaso waxay ku soo bandhigeen 106 qof oo tahriibayaal ah iyo sidoo kale doonida ay wateen oo ay ka soo qabteen deegaanka Mareere oo haduleedka magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidamada badda Puntland iyo sidoo kale taliyaha booliska ciidanka ee qaybta gobolka Bari ayaa si wadajir ah shir jiraayay oo ay ugu qabteen magaalada Boosaaso. Waxay kaga warbixiyeen tahriibayaashan ay ku soo qabqabteen iyo sidoo kale doonyaha ay wateen, sida warkan ay magaalada Boosaaso nooga soo dirtay wariyaheena Khadra Dagan Maxamed Xasan. ciidamada badda ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay dad tahriibayaal Itoobiyaana iyo dooni yar oo waday oo la sheegay in tiradoodu ay gaaraysay 106 qof oo 80 ka mid ahi ay rag yihiin, xilli ay ka baxayeen xibaha gobolka Bari ee Puntland ayna ku sii jeedeen dalka Yemen kadib howlgal ka dhanaa tahriibta oo ay ciidamadu ka fulinayeen deegaanka Mareere oo ah duleedka magaalada Boosaaso. taliyaha ciidanka badda ee dowladda Puntland Admiral Cabdirasaaq Faarax Qare oo markii ay dadkaasi saxaafadda u soo bandhigeen kadib hadlay ayaa ka warramay qaabka loo soo qabqabtay tahriibayaashan. halkan waxaa diyaar ku ah oo ciidamada badda Puntland iyo ciidanka booliiska ay ku guuleysteen inay arooryo hore oo saaka ay howlgal ku qaadeen dadka tahriibta ka shaqeeya iyo kuwa la tahriibiyo. dadkaas oo hadda sidaad indhihiidna ku aragtaanba halkaa fadhiya, dadkaa tiradoodu waa 106 qof, 80 waa rag, 26 waa dumar. dadkaas dad tahriibayaal ayaa waxay u tahriibinayeen dalkaas Yemen oo dabadeedna ay badda ku daadinayeen oo arkayseen doomihii ay ku wadeen iyo tayaraantooda iyo sida ay ahaayeen. ilaahay fadligii waa lagu guuleystay dadaal iyo soo jeed ay ciidamadu u galeen inay arrintaa fashiliyaan. waana ku guuleysanay nimanka tahriibayaasha oo aragtaan oo halkaa fadhiya, iyaguna waa 7 nin oo maaragtay kuruugii watay ahaa oo dadkii tahriibinayay iyaguna ay ahaayeen. runtii waxaan marka koowaad aan u hambalyeynayaa guul aan u rajaynayaa ciidanka booliiska iyo ciidanka badda, kuwaasoo dadaal hurdaana iyo soo jeed iyo waqti dheera u galay dadaalkii maaragtay dadka iyagana lagu badbaadin lahaa, dambiilayaashana lagu soo qaban lahaa. hadda indhihiina idin macalim ah. waxaa kale oo aan mar labaad maalin dhaweyta waaba u diray, mar labaad aan u sheegayaa dadka howlaha tahriibta ku wajahan ee ka shaqeeya iyo kuwa xafiisyada cuncunka meeshan ku leh in maaragtay aan tilaabo ka qaadi doono insha allah. dhankiisa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Korneyl Cabdixakiim Yuusuf Xuseen oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyay ciidamada howlgalkan ku soo qabtay dadkan tahriibayaasha, waxaana uu ku codsaday ciidamada ammaanka ee kontaroolada kale ee Puntland inay ka hortagaan qulqulka dadkan soo galaya Boosaaso, kuwaasoo doonaya in ay si dhumaalaysi ah uga tahriibaan xeebaha Puntland, inta badanna iyaga oo tahriiba ay ku haraqmaan ama doonyo yaryari ay ku daadiyaan badweynta badda cas, halkaas oo ay naftooda ku waayaan. waa halkan fadhiya 106 qof oo tahriibayaal ah iyo 7 qof oo ku tahriibinayay iyo kuwa la socdayba ah. ilaahay fadligiis ciidanka mariniska ama b m b f iyo ciidanka booliiska iskaashanaya xoog ahaan iyo awood ahaanba waxay ku guuleysteen saaka inay soo qabtaan dadkaas oo la tahriibinayay oo saaran Laash. Laashkaasoo ah mid hadda ka horna aanu u malaynayna inaanu maaratay sii dayna wax kamid sii daysay, anu waxma sii dayna wax kamid sii daysay. sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadka caadaystay, dadka laashashka leh, dadka ku dhaqma mar walba ka shaqeeya, kuwa xaafiisyada leh, shaqada horta waa lama laabaynaa. waxaan kaloo weydiisanaynaa ciidamada checkpointyada ama kontaroolada gobollada kala joogo ay noogu imaan, annagu meesha ugu dambaysaana iyaguna inay naga caawiyaan oo ka joojiyaan, waa ay meeshooda ku joojiyaan si aanu iska kaashanno. annagu meesha ugu dambaysay baan joognaa, xeeb dheer baa taalla, dadka waxa weeye qof isagu ordayo raacnaya iyo qof isagu raadinaya si loo ilaaliyo waa badan tahay. badduna aad bay u tiro badan tahay, xeebo badan bay leedahay, godad badan bay leedahay, meelo badan bay leedahay. maaha markii ugu horreysay ee ciidamada badda ee dowladda Puntland ay gacanta ku soo dhigaan dad caynkaniya. dowladda ayaana horey u sheegtay in ay sharciga la tiigsan doonto doonyaha iyo dadka mas-uulka ka ah ee lagu soo qabto iyagoo wax ka tahriibinaya xeebaha Puntland. Khadra Dagan Maxamed Xasan, Telefishinka iyo Raadiyaha Dowladda, Boosaaso.